halkani waa wadani news. Fadista. Fadista. Horti mid koowaad qof walba wuxuu wax ku yeeyay dadku ka dhashay. Ani maanta hadii aan ogaan lahaa intaanu qof ina ka dhashay. Like sida dadka kala amala social media ku ahaan la inaa aamusan waa aragtaan. Laakiin aad ka dib aamusan ma jirto because idinkoo dhan aan iga dhashay milyoon. Kale balan waaye calankeena maxaa laha mar walbo inaa ku faano ani ma ogeyn maanta mana haysanin bad haddi kadib meel kastuu ii saarnaan doona guriga waa dhigan doona anagana ku faano tan kale waxaa aad ugu faraxsanahay inaa idinkoo dhan iga dhashay alla tiktok see loogu weynaa halaanahay anagee haddi kadib video aa samaysanaynaa waxaa samaysanaynaa hashtag dagoodiya for life waaye waxaa soo ifbaxaya dagaal siyaasadeed ka dhex qarxay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee maxamed cabdullaahi farmaajo ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya injineer maxamed xuseen roble kaas oo salka ku haya heshiisyo ganacsi oo la sheegay in la gali doono dawladda waddanka Kenya waxa maalinta bari ah la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaarto wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya waxaana kula la qaadan doonta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maxamed xuseen roble iyadoo la sheegay in la dhameystiri doono ama la fulin doono wada hadallo si hoos ku socda oo u dhaxeeya xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho wada hadalladaas waxa la aaminsan yahay in ka soo bilaabada dalka Djibouti kii ugu dambeeyay oo ka dhacay magaalada London ee xarunta dalka Britain ayna wada qaateen madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble kadib markii ay isku arkeen shirka caalamiga ah ee waxbarashada kaas oo toddobaadkii hore ku soo dhamaaday London xarunta waddanka UK war qoraal oo caawa laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu hakiyay dhammaan heshiisyada caalamiga ah oo ay hay'adaha dawladda la galiyaan dawlado ama hay'ado kale warka qoraalka ay ka soo baxay filla Soomaaliya ayaa u dhignaa sidan madaxweynaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madaxbannaanida dalkeena ayaa xeer madaxweyne ku joojiyay in aadaha dawladdu ay galaan heshiis ama isafgarad kasta oo taabanaya siyaasadda dhaqaalaha iyo amniga waddanka madaxweynaha oo tixgelinaya duruufaha siyaasadeed iyo habsami socodka hannaanka doorashooyinka dalka waajibaadka dastuuriga ah ee golayaasha baarlamaanka oo leh hubinta xaqiijinta iyo qiimeynta heshiisyada iyo isafgaradka dalkeena oo la galiyo dal kale ama hay'ado caalami ah iyo shirkado ayaa soo saaray qodobadan kow waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyay ilaa doorashada kadib heshiisyada hay'adaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulinta ay la galiyaan dalalka kale hay'adaha iyo shirkadaha caalamiga ah labo waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dawladda ee magaca dawladda federaalka Soomaaliya ku galaan isafgarad ama wada hadallo saameynaya mustaqbalka dalka madaxbannaanida qaranka seeraha dhuleed iyo badeed ee waddankeena saddex waxaa la joojiyay in heshiis ama isafgarad ganacsi lala galo dawlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro afar sida ku cadeed war saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya 19kii bisha January sanadkii 2018 oo qeexay in aan la bixin karin hantida danta guud lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta kireynta iyo qaab kasta oo la xiriira ka macaashka hantida guud ee qaranka shan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa faray dhammaan hay'adaha dawladda in ay ilaaliyaan sharafka qarannimada iyo horumarka lagu tallaabsaday sanadihii u dambeeyay hadalka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa daqiiqado gudaha si weyn looga dareemay baraha bulshada internetka iyo warbaahinta Soomaalida waxaana soo baxay jawaabo loo jeedinayo madaxweyne Farmaajo xilwanaha salaad oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa noqday masuulkii ugu horeeyay arinta ka hadla wuxuuna madaxweynuhu ku tilmaamay in waxyaabo uu soo abaabulay saacadii la soo dhaafay oo hadda si dhab ah isaga uga hadlay qoraal uu soo dhigay salaad bartiisa Facebook ayaa wuxuu ku yiri Farmaajo ciyaalkiisa CBB-da ayuu shal u soo dhiibay hadallo aflagaado iyo ku been abuurasho isugu jira oo ra'iisul wasaaraha roob loogu gafayo caawar inta iscelin waaya ayuu isagii qeyladhaan soo bilaabay duqaha loo sheego in qeyladhaantiisa iyo probagandada uu faafinayo ee booliska qariska ah in aysan waxba u dhibi karin safarka ee biri ku imaanayso magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya safarkaas oo qayb ka ah dadaalada ra'iisul wasaaraha Roble uu wado ee lagu hagaajinayo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal isaguna caawa siyaasadda dalka oo marti ugu yahay ra'iisul wasaaraha Roble warar heshay idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho 24-kii saac ee la soo dhaafayna aad loogu baahiyay baraha bulshada ee internetka ayaa waxaa lagu sheegay in maalinta bari ah ee magaalada Muqdisho imaan doonto wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ee wafdi hoggaaminaysa
ujeedada uu imaaneeyo lama shaacin hasay sheeg waxa soo baxay warar isqilaafsan oo ku saabsan safarka wasiirka wararka ugu badan waxay sheegayaan ra'iisul wasaaraha Roble iyo dawladda waddanka Kenya ay ka wada heshiyeen in dib loo soo celiyo xiriirka ganacsiga qaadka ee waddanka Kenya suuqa ganacsi ee ugu weyn ganacsatada waddanka Kenya ee qaadka lagu eebiyo waxa uu ahaa Soomaaliya waxana muddooyinkii ugu dambeeyay uu xayirnaa khilaaf labada dawlado soo kala dhaxgalay Kenya iyo Soomaaliya khilaaf ayaa u dhixiyay dhowrkii sano ee ugu dambeeyay kaas oo maalin balaha wajiga cusub waxa taagan doodda badda sidoo kale waxa taagan doodo loo jeedinayo waddanka Kenya oo ku saabsan in dowladdaasi ay faragelin dhaqaale iyo mid siyaasadeed ay ku hayso doorashada Soomaaliya ra'iisul wasaaraha Roble ayaa la sheegay inuu qaaday talaabadii ugu horeysay oo uu rajo kaga qabay inuu dib u soo celiyo xiriirka labada dal oo muhiim u ah isu socodka iyo ganacsiga dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo muwaadiniinta labada waddan go'aanka ama talaabada caawa uu qaaday madaxweyne Farmaajo ayaa dad badan waxay qabaan inay daaha ka rogeyso khilaaf si hoose ku socday dhowrkii bil ay ugu dambeysay u dhexeeyay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble tan iyo wixii ka dambeeyay markii la guda galay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya Assalaamu calaykum madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo gudanaya waajibka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madaxbanaanida dalkeena ayaa xeer madaxweyne ku joojiyay in hay'adaha dawladdu ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Madaxweynaha oo tixgelinaya duruufaha siyaasadeed iyo habsami u socodka hannaanka doorashooyinka dalka, waajibaadka dastuuriga ah ee golayaasha baarlamaanka oo leh hubinta, xaqiijinta iyo qiimeynta heshiisyada iyo is-afgaradyada dalkeenu uu la galayo dalalka kale. Hay'adaha iyo shirkadaha caalamiga ah ayaa soo saaray qodobadan. Qodobka koowaad. Waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyay ilaa iyo doorashada kadib heshiisyada hay'adaha dawladda federaalka ee Soomaaliya sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu ay la galayaan dalalka kale hay'adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. Qodobka labaad. Waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dawladdu ay magaca dawladda federaalka ee Soomaaliya ku galaan is-afgarad ama wada hadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madaxbanaanida qaranka, seerayaasha dhuleed iyo badeed ee dalkeena. Qodobka afraad. Waxaa la joojiyay in heshiis ama is-afgarad ganacsi lala galo dawlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Qodobka shanaad. Sida ku cad war saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada jamhuuriyadda 19-kii Janaayo sanadkii 2018-kii oo qeexayay inaan la bixin karin hanti danguud lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta kiraynta iyo qaab kasta oo la xiriira kamacaashka hantida danta guud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa faray dhammaanba hay'adaha dawladdu in ay ilaaliyaan sharafta iyo qarannimada iyo horumarka lagu tallaabsaday sanadihii la soo dhaafay waad mahadsantihiin waxa soo ifbaxaya dagaal siyaasadeed ka dhex qarxay madaxweynaha mudaxiladkiisa dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya injineer Maxamed Xuseen Roble kaasoo salka ku haya heshiisyo ganacsi oo la sheegay in la geli doono dowladda waddanka Kenya waxa maalinta bari ah la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaarto wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya waxaana kula la qaadan doonta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyadoo la sheegay in la dhameystiri doono ama la fulin doono wada hadallo si hoose ku socda oo u dhexeeya xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho wada hadalladaas waxaa la aaminsan inay ka soo bilaabeen dalka Djibouti kii ugu dambeeyay oo ka dhacay magaalada London ee xarunta dalka Britain ayna wada qaateen madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble kadib markii ay isku arkeen shirka caalamiga ah ee waxbarashada kaas oo toddobaadkii hore ku soo dhamaaday London xarunta waddanka UK war qoraal oo caawa laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu hakiyay dhammaan heshiisyada caalamiga ah oo ay hay'adaha dawladda la galayaan dawlado ama hay'ado kale halkani waa Wadani News.